قدوميها هيئة شقالها سوماليلان أيا وحا وقبتي كولن شقا أبور لوغو سمين لها دانيردا سوماليلان واربحين أمور تاسكو سابسان وحا مقالة هرقية سكاس ودري وريهنا فيصل يوسف فيصل كعان قدوميها هيئة شقالها سوماليلان شرماكا محمد قيلي أيا ذيك حالة تولاك وقبتي حفلت بالعالم بكل مستيد الوين آدو ترى بضا إيالي سوير ميكا كريم ديكو بلاد السومال قاركود في دنوكو سابسان دوت علمية دو وطولة كرايسي دي لوغو دود لحا دورك شغل عن تكتير تسومال لان يوحي عبها لو قبح لها يا هاي تشغل عن سومال وحا هذا الذي سيك هبدها برشادة ترى اينو كفا قدنو اينو لما توينك برشادة اينو دحيا الله كل بحبدا اينو كتشنو اسلام مركان اينو حلولو قادنو حلوش اينو قادن انا وحي نقض وانا لما توين بدنا وحي جرى برشادة اينو كتيرا لكن شواب كوبان انت الله سميستي لغا بحي halka waxaynu ku talagalay in jawaabaha kooban aynu kaga saarno aynu ku tashanno aynu ku faaqidno aynu xal rasmi ah waara aynu kaga gaadno binaadanka maskaxdooda waxa uu caajistaa maalinta ay shay walba jawaab u hesho shaqada maxaa loo waayaa maxaa loo helaa sidee loo dalacaa sidee loo guuleystaa waxaasoo dhan wax laga yaabaa haddii maskaxdaadu jawaab degdeg ah u hesho waxa meesha ka baxaya inaad jawaabo kala raadiso inaad dadaalka wixii adiga kugu xidhnaa aad ka gaabiso waxa jira si aad u guuleysato waxna adiga kugu xidhan yihiin waxna bulshada alla loo sheegay bay ku xidhan yihiin waxna ilaahay bay kaaga xidhan yihiin waxa laga yaabaa markaad jawaab degdeg ah naftaada siiso inaad meesha ka saarto waxyaabo waajib oo adiga ku yaalay oo aad ahayd inaad ku dadaasho ama aad qabato baa laga yaabaa jawaabta degdeg ah naftaada siisay inay dadaalkii iyo tacabkii u joojiso habeenba waxaynu isugu iman doonaa inaynu dhibaatooyin afka laga dhowray dhibaatooyin hoos loo geli waayey dheer laga caago laga maagay inaynu isweydiinno si kal furan uga doodno ka tashanno xulul ka samaysanno xalalkaasina laga yaabaa inaynu qaarkeen ku guulaystaan sidaa darteed baynu caawa afar ka mid a dhalinyaradeena aynu usoo casuuminay si ay baloobta dhibaatada aynu la faaqidaan innaguna su-aalo furan qofkii aynu doonno iyo meesha aynu doonno aynu u weydiinno isla markaana laga yaabee in dareenkaaga wax hadda kahor ku jiray aad si kale uga fikri karto hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hoolkeenna wuxuu noqon doonaa dhibaatooyinkaas tirada badan waxaynu ku faaqidnay maalinba cid gaara inaynu soo casuumanno oo dhibaatooyinka saxda ah ee bulshadeena yaalla aynu hoos u eegno waan ku soo noqon doonaa kulliya wadahadalka iyo su-aalaha iyo jawaabahooda wuxuun baan imika idiin furayaa barnaamijka idinkana waan idinku soo dhoweynaa waan idin ka mahad celinayaa kulankan inaad soo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan isla markaana waxaan ka sii mahad celin doonaa wadatashiga iyo aaraada dhallinyaradu isweydaarsanayso inay noo noqdaan insha allahu tacaala kuwo midhadhala oo wixii shakhsiyani nagu xidhan wixii bulshada iyo dowladda nagaga xidhan iyo wixii duciyihii ilaahay nagaga xidhanba inaynu kaga tashanno aynu barino innaga dhexdeenana aynu ka tashanno dhibaatooyinka aynu dhex yaalla waan rajaynayaa habeen aad u wanaagsan oo arrimahaasoo dhan aynu kaga tashanno inay noo noqdaan mas-uuliyiinta kala duwan dhallinyarada hibooyinka kala duwan ee kulankan ka soo ajiibay ee dhallinyarada qurbaha ka timid ee iyaga lafteeda aynu ku casuuman doonno inay talooyin iyo dardaaran iyo waano iyo wiciid iyo waxay arkayaan aynu ka tashanno goobteennani waa goob inoo furan xaruntana waxay noo noqon doontaa xarunta tashi wanaagga ee dhallinyarada dhibaatooyinka haysta aynu ku faaqidno waxaan rajaynayaa gebagabada kulankan inaynu xal rasmiya u helno dhibaatooyinka qofka qabsado shaqadoon marka uu yahay iyo haddaad doonayso shaqo inaad hesho maxaa fursadahaaga shaqo kordhiya shaqooyinku inaad doonato fursadaha laga yaaba inay ku hor yaallaan oo haddii aad kow iyo laba iyo saddex qabato laga yaaba inaad walaalka uga dhowaato tartanka iyo dadaalka waxaa kaloo idla taalla dadkeenna qaarkood shaqay heleen laakiin shaqadii markay heleen waxaa laga yaaba inay ku dhex aajiseen inay ku dhex horumari kari waayeen inay ku dhex guulaysan kari waayeen waxaa laga yaabaa jawaab degdega naftiisa inuu siiyo ah ninkan aad la shaqaysaan kuusan bannaanayn ama isu reerbaydaan ahayn waxaase laga yaabaa hadduu waxyaabo kala qaban lahaa inuu qofka mulkiilaha ama dowladda ha noqdo ama meel shirkad gaar loo leeyahay ha noqotee ama hay-ad ha noqotee inuu ku qasbi lahaa inuu dallaco oo isaga darajo sare gaarsiiyo maadaama sheekooyinka qaarkood ama sheeyada qaarkood qofkaasi qabtay warka fixankeeda t v magaalada Hargeysa.